بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبض ميل كستو هدا على الدنيا دا كتشوك تان كسو دوا دا برنامج كرنا عفلان قينتا سياسة دا الدنيا دا اي وقت غني برشا تي في ان خدك تليفون كا وحا سيتو صح وجرا ان سياسي عبد الرزاق ابراهيم احمد او كنول دالكاسي يوكي اسلامر كان سياسة دا الدنيا دا وفلان قودا قودا بدا مانتا ان كسو قادا انو وحا كم من نقون دونا in doorashooyinka ka socda dalkaasi ee UK dadka muslimiinta yey dooran doonaan oo ay xisbiga ayay u codeyn doonaan dadka muslimiinta oo ay doonayaan inuu soo baxo ee booqashada madaxweyne Putin ee Korea sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa waftigii Mareykanka ee booqashada ku yimid Somaliland doorashooyinka Somaliland ku soo foole geesta kale waxaan iyaduna meesha ka maqnayn weerarkii Soomaaliya iyo Djibouti muxuu ku dambeeyay xasuuqa qasax al-Kumaraya iyo waliba qodobo kale oo ay ka mid yihiin in geerida tirada badan ee ka dhacday xarunta barakeysan ee xajka oo sanadkan dhimashadu ay aad u badnayd oo meesha ugu khayrka badan ee dadku ay ku geeriyoodaan laakiin yaa la mas'uuliyadda wararka iyo qodobo kale oo ku daawan doontaan siyaasi marka hore may maqashaa si fiican baan ku maqlaa. Waye soo dhawow ugu horeyn halkay maraysaa doorashooyinkii UK Cabdi Rasaaq dadka muslimiinta yay jecel yihiin inuu soo baxo. Bismillah, marka horeysa waa mahadsantiin, waan dhowahay, waxaan ka salaamaya dhammaan reer Soomaaliland oo salaamaya. Su-aashaada hore, UK waxaa ka dhacaysa doorasho si degdeg ah loogu dhawaaqay oo maxay haytay ka dhici doonta bisha soo socota July 4th oo baarlamaanka ayaa la dooranayaa oo ilaa 506 marka baarlamaanka la doorto cidda u badata xisbiga u bata ayaa dawladda marka dawladda soo dawladda la wareegaya markaas xisbiyadeedu way badayeen oo ma laha xisbiyada lama kontrolo maalintii marka doonta samaysan kartaa xisbi laakiin de labada xisbi oo ugu weyn waxa weeye conservative-ka iyo xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga liberals-ka kuwa kaloo badanina way jiraan laakiin de labada ugu horreeya unba mucaarad iyo muxaafada marka runtii waxaa saameyn weyn ku yeeshay xagga muslimiinta arrinta Gaza oo runtii xasuuqa Gaza ayaa aad iyo aad dadka magaranaysaa baraarujiyey oo ay aad uga xumaadeen markaa sida caadiga intooda badani muslimiinta waxa ay u codeyn jireen xisbiga shaqaalaha ayay si traditionally ay u codeyn jireen barde way jiraan qaar u codeeya conservative-ka dadka baacabshirigay waxa laakiin aqlabiyadooda halkaasi u codeyn jireen laakiin waxa aad looga xumaaday xisbigii Labour-ka isbeddel ku dhacay markii laga qaaday gudoomiyihii hore Jeremy Corbyn laga qaaday oo loo arkayay inuu aad ugu dhow yahay xagga dowladaha garanaysa ama muslimiinta u dhow yahay dabeetana inta isagii laga qaaday ayaa ninka dambe la doortay ninka dambe Starmer arrinta Gaza meel xun iska taagay oo uu yiri xaq bay u leedahay Israel inay wax doonto samayso marka runtii arrinta aad baa looga cadhooday dabeetana dad badan way iskaga baxeen dabeetana waa laga wareegay in badan baa ka wareegtay waxaanay u wareegeen inay qaarna xisbiyada kala galaan qaarna ay iyagoo madax bannaan ayay li sameeyeen marka saa daraaddeed waxay u badan yihiin madax bannaani bay u gelayaan in ku hadhayna waa jiraan Labour-ka laakiin badankoodii arrintaasay ka xumaadeen saa darteed way ka wareegeen Labour-ka iyagoo doonaya inay muujiyaan inay ka xun yihiin isagu goor wixii sameyn karay sameeyay ayuu damcay inuu garanaysa ka cudur daarto laakiin dee damage ku dhacay marka sidaa weeye doorashadana bisha 4th laakiin saadaashu waxay leedahay in waxaa laga yaabaa in xisbiga Labour ku helo waayo xisbiga muxaafidiinta ama conservative-ku muddo dheer bay imika hayano ilaa 18 ku dhow waxaana u caadaa mar haddii uu laba jeer wax ka badan ay helaan in marka la bedelo waayo waxaa loo arkayaa inaan wax cusub keenaynin marka xisbi marka dardartiisa wata in mar labaad loo wareego marka waxay u dhawday saadaashu Labour-ku ku guuleysto muslimiintu xaqay u badan yihiin oo ama ay jecel yihiin inuu soo baxo wallaahi muslimiintu waxay jecel yihiin deynaan ay horta isku dhawaadaan oo
ay magaranaysaa deris oo magaranaysaa haysiiyaan leberty ahaan jireen oo kale xataa oo isagii xagga midigta u wareegay marka in badani independent iyagoo madax banaan bay ay sharaxayaan iyo dad cadaan oo la socdaaba xisbiyada kale qaar baa ku kala wareegaya oo magaranaysaa meelaha xisbiyada yarid gelaya laakiin leberka ayaa inuu ku guuleysto laga yaaba. Waye siyaas cabdirasaaq, booqashada Putin ee Kuuriyada maxaa ka soo baxay? Putin dee dagaal qadhaadh buu ku jiraa, markaa reer galbeed oo dhan baa isugu tegay, NATO dhan, Maraykan, Mariyo, Ingiriiska iyo waxay dabada ku wataan, walaalo wixii hub ay adduunka hayeen oo dhan meeshay keeneen. Markaa dagaal xun baa muddo imika ka socday sanada, dagaalkii adduunka saddexaad buu egyahay. Marka adduunkana meeshii ay kala kaxaysan karaan way kaxaysanayaan. Marka isagoo xulafo doonaya waxa uu arkaa China oo magaranaysaa ayaa iyaduna ay taageerta laakiin iyagu way si buuxda uma taageeraan iyaga laftooda waxbay la hadhayaan waayo xidhiidh weyn bay laleeyihin reer galbeedkii wax ka iibiyaan. Marka Kuuriya oo iyagu ay weligood bocol ahaayeen Maraykanka dowlad hubka halistaana haysata iyaguna cunaqabateyn ku socoto ayuu tegay. Marka labadoodii iskaashi fiican bay sameynayaan, si fiican baa loogu soo dhaweeyey Kuuriya. Marka waxay ku heshiiyeen inay xagga dagaalka iska kaashadaan oo ay iskaashi military samaystaan, waxaana uu ka rajaynayaa bacdama dagaalku muddo socdo rasaas iyo loo baahan yahay hub inay iyaguna ku caawiyaan rasaasta iyo wixii kale u baahan yahay labada dalna ay magaranaysaa saaxiibtino iyo iskaashi military ay yeeshaan. Marka si fiican baa loogu soo dhaweeyey magaranaysa booqashada naajixana wax way adresa dhinacan iyo bariga dhexe xasuuqa qasa halkuu marayaa maanta bariga magaalada qasa dad badan oo gaadhay ilaa 240 qof ayaa ku dhintay halka maxbuus falastiiniyana ay ciidamada israa'iil ay ku xudheen isagoo dhaawaca xerooyin ay leeyihiin oo marinka qasa ku yaala. Maxaad kala socotaa arrimihii qasa iyo barigii dhexe? Arrinta qasa wuxuu noqday iyada lafteeda dagaal weyn ayuu noqday oo adduunka oo dhan gaaray buu noqday oo magaranaysa kaga wareeriyey in badan bay markii hore yahuudda day iska leynaysay dadka oo sii magaranaysa si yar oo magaranaysa u yara bay u bakhiinaysa dadka guryahooda la wareegaysay dadka xidhxidhaysay dadka leynaysay. Marka iyaguna xaq bay noqotay iyaguna inay wixii samayn karaan sameeyaan. Marka dirbaaxadii ay ku dhufteen 7-dii Oktoobar waxay noqoteen mid aada iyo aada magaranaysa aan haruus oo marin yahuudda ilaa imkana socota. Marka wixii aad samayn karayay iyo reer galbeed oo dhan taageeraya inay baabiyaan bay isku dayayaan qaso bakhtiyaan iyagoo u haysta haddii qaso bakhtiyaan halkaa ayna ku dhammaatay qadiyadii Falastiin. Marka la eego iyadoo dowladii carabta ahay muhiimkaa taageeri lahaana ay xagga yahuudda u wareegeen oo iyagu ay caawinayeen ba magaranaysa. Marka runtii adduunkiina bacdama ay jirto magaranaysa social media uu maanta iyo wararkii uu qof qori samaynayaba oo adduunkii oo dhan loo gudbinayo adduunkii oo dhan baa magaranaysa kusoo baraarugay gaar ahaan reer galbeedka dhalinyaradoodii iyo dadkoodii wax garanayo dhan. Marka waxaad arkaysaa jaamacadaha ardaydii oo dhan inay ilaa Maraykan ilaa Ingiriis meel dhan mudaaharaad ka wadaan hase yeeshee siyaasiyiintii waxay isku dayayaan inay daboolaan. Marka arrintaas waxay noqotay arrun ay meel ay ka maraa waayeen dadkii way laayeen oo way ka argoosteen oo ilaa 40 ku saa sheegtay ayay oo dumar iyo caruur bay ku dumiyeen magaalada dhismihii badankoodii way dumiyeen 100,000 ka badan way dhawaa dhaawac markaasay u diideen weliba in magaranaysa ama dibadda loo qaado ama dawo loo geeyo. Waxay kaloo sameeyeen in cuntadii wixii weli ay ka xidhayeen oo iyaga xaggooda ay Maraykanka soo marinayaan halkanay ka sameeyeen dekedda ay leeyihiin deked baan ka sameynay macmala laakiin ujeedadoodu waxay ahayd in sidii dagaalka ay uga qaybgeli lahaayeen. Marka maalintii dhowayd afartay maxbuus ay sii daayeen Maraykanka iyo Ingiriiska arrinta ka dambeeyo Ingiriiskuna uu soo arko uu basaasidii diyaaradu ku arkay meesha ay dhaqdhaqaaqu ku socdo ee lagu hayo dadka. Maraykankuna wuxuu soo dhex raaceen cuntadii la dadka loo geynayay dadkii magaa ayuu soo raaceen baabuurtoodii dabeetana saasay magaranaysa camiladaas ku dhacday weliba markay waala waxalaala wixii deganaa markay laayeen 250 dadkii deganaa odhanigoo naxariisi naxariislaana u laayeen ayaa fataa la baxeen iyagana haddana farbaa halkii ku dhintoo lagaga hadhay may magaranaysa dabaaldegoodii muu sii raagin in yarka badina waa 10-12 laga dilay. Marka dagaalku wuu ku socdaa dagaal si way taaglayiin kol siyaasad bay ku dayayaan laakiin waxba way u taaglayiin dhinaca kalena dee xagga yeman baa iyaduna ayaa xidhatay badii casayd
وقتی مانتا حتی مراکب کی وینای ویتیم بابی مراکب حمباری مگران است مراکب تیاره حمباری بیشی و هرارین مکا و کب حیب نشو کعراری مرکا رونتی کافرت کافرت لبنان و یه نتقال تی سوگ شی نمک بحر کودی و مرکا کعی سی و کب حمبی لاییین در قلبیت کنالفت و سیاست دو دی آد به وفا شلمن لکی و حاوس ورتگلی رونتی و حویه دولت عرب تو الله صعده ولدي هو هنا عربتا سي سعودية مصر مغرب أردن مزايم أمارات أيه وح الله بفلانه يجو حوار كين كراسي ودي ويا هدي أي تدخل أي حروب عن فلسطين حروب ما سو قاري حقي بلي هذا النمذا إيو غير قصة عن أجن هالحالة دودا لنا عقرقار كدق دقي سدوي مادة قصة إيه مقالوني ككلي والله هو كعيري ويا يدور سات كسرعته مقرر سنبات دي عاني يرين اي هدنا اي هلقا حري حقي مسار وحابي او قرادين يهود تمادو اي كحدو يعني يدو تا اي چبينيان جيسك اي لقلان مسار ها كام ديبين هيدنان يسو دوان هلقا اي او قرادين مسار او قرادين حقا نحرا حقي مسار يهو يمادان مركا وحقلو وحسو قيل كرا وحقا مرايكن كواحي كسو قران يا مرايكن كرا وحي كينيان يونو عاي تايتونا وحدين لما قرن كرعون تدي سود دولي لكن كل واقو إن سو غلبة كتاي هذا إن عيدا نهان إلى إمك ولا مقرر سا إلى إمك ولا قد كان كريلا يي مقرر سا هو يجوا سمايستين باري كدا يي كدا قالوا ميان مركا قول بين ولا هو شيء نال لكن هو أرينا ويا عبد الرزاق الله هو قرقارو رق السا يدك ها مسلمين تا حاجة كلا أديكوا نوسو كوبيا ويركي سوماليا يجيبوتي محوكو دمبي دهسه لوس عنو عمر هرنا عنو شاگی عدوین کو ودوا سومالیا چه بوچ نه عدو لواط بولیگی به عمر کلا گبرابو استدی استدنگی چیزکی لواطی هرنا منگستاییو یا فوینای سوکانتی یکو دوری لینگه تخلصو این تابت وحیکش غینی سومالی سیلو بابیلها سومالی دن کلا نه اینگون بعد داده دو هایی سنده وقت بدن کل مینه لکین یکو نده عدوین آها نوین هم کلا سوکیان marka dema garanayo waxa sababta ku kalifisay inay cadaawada inta leeg ayay waxba la haarin ee kiimaadaba halka ka bilaabayo iyagu dalkood ku filan yahay dalkood ku filan yahay waxay ku sameeyaan jirin iyagu xasuuq ay ugu sameeyeen iyo waxay ino geysteen in shoor loogu yeeyay taariikhda ay ku jirto hadana ilaahay minka waxa xoolo ay leeyeen bayno haystaan waa aqliyadiide oo kaga tagay fashistada italiyaaniga oo weeyaan marka ma kala sokeeyaan imin kana de waa adarkaysay ninkii xasan sheekh inuu gidaar walba isku qaaday meel taasi suurtagal ma aha waayo waxay in arimuhu sida ay u socdaan iyo sida ay Soomaaliya doonayso ma noqonayso foosiyaha Haaji Aadan oo u diiday ee yuda xogayaha in maxaad kala socotaa siyaasi Cabdirsaq walaal horta anigu raayo waxa dadka halka ay naga tagay waa dad khaayiniina oo ku doodaya inaan Soomaaliland jirayay way ka wakiiliheen ay magaran saari ay midnimo jirto marka khiyaamay wada tageen laakiin darajay kale leeyeen oo ragna dadna oo shaqo tagay oo deweyn aragnay dad mowqiftoodu ay wanaagsan tahay oo sidii qodaxdi iyo muna iyo dad badan halka joogay dadna waa dad dagaalka ka qayb galay ee marka muna markay halkan ka tagtay foosiyo dadkii nala dagaalamay bay hayd arinta ayada ku dhacday inay deeyaga qosaysan ninka halka tagay dadka halka tagay laakiin waxa laga yaabaa in aanay ka madhnayn dadaba ay Soomaaliland ka soo jeedoyin inaan loo ogolaan waayo markii hore waa loo ogolaan sidee sheegtay xulba loo saaxay imika ay diideen xitaa kuwa iyaga la socda kuma kalsoono marka kuwa iyaga la socda kuma kalsoono markaasi aad daraadeed baa loogu diiday marka laakiin deynagu waxay taageereynaa murashaxa Kenya Odinga ay taageereynaa oo qadiyadeena garan taageeraya deeyaga jirta taa iyadii jirta baa filayaa waxay nagaynaga qosay ma jiraa lixii labaatankii juun 1906kii oo ah maalin taariikhi ah oo dunida oo dhan ee meel kaga qoran qurbajoogtiina Soomaaliland gaar ahaan dadkiina siyaasiyiintii maxaad ugu talagasheen lixii labaatanka juun ee wax yar ay nooga hadheen lixii labaatanka juun iyo 18 May iyo wixii munaasabada Soomaaliland leedahay baan ugu jecelahay inaanu noolayno dabaaldegno sayso waxaan naawleynay in 16-ka lagu dhawaaqo marka hadii ay noqoto lagu dhawaaqo kulliixay waxay noqonaysaa dabaaldeg weyn buu noqonayaa runtii meel walba adduunka laga imtaraansa lagu dabaaldego oo macna leh buu noqonayaa in jiirada wax weyn oo aqoonsi weyn raadinaynay waxay adduunka ku dhaadhicinaynay laakiin hadii ay arintaasi idin la kariim way suurtoobi doontaa
dabaldeg weyn buu noqonayaa dalka gudaha iyo dabadaba. Haddii aan markaa kalibana waan xusaynaa, laakiin haddii ay noqon weydana kali munaasabada aqoonsiga waan xusaynaa. Si ballaaran baa looga xusayaa meel walba oo magaranaysa adduunka oo dhan deyaaminaysa. Wafdi ballaaran oo ka socda dalkaasi Mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba Somaliland booqasho ku joogay. Maxaad kala socotay wafdiga Mareykanka ee Somaliland? Wafdiga waa la socda, dee waxaan ku arkay warbaahinta, laakiin wafdigaasi dee inagu sidan inu soo dhaweynayna iyo dee heerka uu joogo xukuumadda dalka iyo dalka Mareykankana kama socdaan oo maaha officially wasiiradii iyo waxaa baarlamaankana maaha iyo kongareska, laakiin waa shaqaale, waa niman maraan maru yimiuno. Dee bacdama xiisadii ka jirto badda cas waxay diidayaan inay quwado kale meesha yimaadaan, marka waa maraan markoodi unbay ka mid yihiin. Bacdamaan innaga waxba inoogu ballan qaadayn inay amayn aqoonsadaan ama taana kamaynaan maqal. Arrimo waaweyn oo diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dowladood baa laga wada hadlay Adrisa. Waan la socdaa, laakiin heerkii uu heer hoose buu ahaa, marka weli ma aragno Mareykanku heer hoose. Maxaad uga jeeda? Mu ahay wasiirana ma ahayn, siyaasiin ma ahayn, shaqaale ahaan, shaqaale ka socda maganaysa Kongareska. Marka taasi waxay ku tusaysaa inaanay weli maganaysa diyaar ahayn inay aqoonsadaan. Marka anigu haran u sheegay rayiga reer galbeedka 13 sano ay nimaweelinayeen, waxayna siinayeen xabar bay u wareejiyeen, cuna qabateen bay nagu hayeen, inaynu ka danaysana aniga ila fiicnayd magaraansi, iyadoo dii kolleba diblomaasiyaduna fiicanto inaan magaraansi aynu soo dhaweynayno, laakiin dalal kale ayu nooga muhiimsan. Waay kasii hordhacmayno, waxaad ku carabka ku dhufatay dalalka inooga muhiimsan, maxaad u jeedaa maa xagga Ruushka? Haa, haruna waan u sheegay, haa, Ruushka oo inagu dul wareegayay imika Yaman iyo xitaa burbursan buu doonaya inuu ka samaysto halkaa, wuxuu doonaya Suudaan intuba, laakiin weli ma uu hawaysno, dee dagaalaha ka socda, laakiin innaga ayuu raadinayaa inaynu iyaga la xidhiidhnaaba aniga ila haboon. Waay Cabdirasa, kolley waxaa la filayaa heshiiskii caalamiga ah ee u dhexeeyay labada dowladood ee Somaliland iyo Ethiopia oo isha lagu hayo inuu soo gabagaboobo oo dowladda Ethiopia ay fuliso ayn heshiiskii iyo nidaamka siduu ahaa, Somaliland ay sidoo kale arrimihiiduna ay lasla saxda lasla qaato. Arrimahaasi guusha ah ee Somaliland u soo hoyday idinku qurba joog ahaan iyo siyaasi ahaan, sidaad u aragtaa? Wallaahi aad iyo aad baan ugu dheg taagaynaa. Dabcan anagu mana arag heshiiska, laakiin kolley halkan mararood wareysana wixiinu waan ka qayb galay sidii waxyaabaha loo baahan yahay Somaliland inay ku darsato heshiiska inaga inu ah danta inu ah. Waxaan ilaahay ka rajeynayaa in waxaa soo dhin ku jiraan uu noqdo mid win-win oo labada dhinacba ay ka faa'iidaan, inagana waa heshiis taariikhi uu noqonayaa oo magaranaysa aynu jebinay cadowgii jebinay oo aynu magaranaysa aynu burjeex ku samaynay. Marka taasi waxay noqonaysaa aqoonsi muddayno horseedaya, haddii aqoonsi kuna furmo dowladu way iska daba imarayaan. Marka aad iyo aad baan runtii u tahay arrin aad u muhiima, waa arrinta qura ee qadiyadeedu maanta ay ku xidhan tahay. Marka in la wada guntado mucaarad iyo muxaafadba, shicibiya dowladba, sidii uu najaxi lahaa, waxaanu rajaynaynaa bacdami kusoo dhamaystirto 6 bilood la darsaayey inuu bisil yahay maanta oo si fiican u dhici doono. Waanaanu tabay dhammaantii waxaanu karan rajaynaynaa inuu noqdo heshiis naajixa oo kabadambaysa. Mana arkayno in laga noqonayo ama inkastay isku dayeen cadowga inuu dhinac walba inaga yimaadaan dowladda la socda ama Masar ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama waxaynkaasa, laakiin waxa weeye in laga digtoonaado dowladahaasi marka la seexo waxay isku dayaan inay weerar soo qaadaan xagga ciidamada, waayo waxaynu arkaynaa dhaqdhaqaaq badan inay wadaan maamulka ayn xamarka jooga iyo dowladaha taageersan. Waxay kaloo isku dayayaan in ciidamadii intay ka saaraan ciidamadii Afrika ay keenaan ciidamo masaariya, kuwaasoo garanaysa ku taageera sidii inaga inagu soo inoo soo weerar lahaayeen ama ay Turkiga lafkiisaiskala in la digtoonaada fiican oo arrinta labaad ee laga arrintaasi waa guul lagana hordhici maayo, waxaana la sugayaa natiijadiisa. Dhinacan doorashooyinka Somaliland ee nagu soo fool kale, doorashooyinka iska sidkan ee madaxtooyada iyo ta ururada dee hawsheedii deemka waa la dhameeyo, waxaynu sugnaaba waa doorashadii. Marka waxaynu rajaynaynaa doorasho aan turxaan lahayn inay dhacdo. Waxaan maqlay iyadoo la isku haysto mafaraa miyaa laga qaadayaa, dadka farayeyn dhamiyaa laga qaadayaa,
oo ay soo jeediyeen maxay tahay guddida doorashooyinku, ani waxaan boqolkiiba boqol ayiidsanahay in labadaba laga qaado, waayo waxaan filayay qalabkii inaynu hayno dee doorashooyinka hore lagu galay mala waxaad muddaa markaa doorashadaasi dhammaato in wixiiba lala kala yaaco aanay sii jirin. Iminka laleeyay waanu qalabkaada loo baahan yahay waxa marka aan waxaan aada hoosta uga xariiqayaa doorashadeennu noqon mayso doorasho boqolkiiba boqol adduunku taageero haddii aan la farayo in laga qaadin, waayo waqtigan xasaaska iminka aynu aqoonsii doonayno ay inoo imanayaan dad badan oo magaranaysa in dhaynaynaya ama ay kormeeraya doorashada, waxaa muhiima markaa in la qaado faraha iyo indhaaba. Runtii waxaana fiicnaan lahayd inta ay iska fadhiyeen guddida doorashadu sanadka dhan mushaarka qaadanayeen inay sameeyaan diiwaangelintii dib dadka u diiwaangeliyaan wixii qaangaaday ka saaraan wixii dhinteen oo magana update lagu sameeyo. Laakiin si kastaba ha noqotee, doorashada waxaan loona dhinacyada ay khusayso in dhammaan laga si hufan looga wada qayb galo wixii turxaana laga cabdirasaaq. Doorashooyinkaasi guddiga doorashooyinka ee qaranka Somaliland ayaynu diin doonaa iyo qaabka lagu geliyay si noqon doonto. Bishan aynu ku jirno waxaa xajkii isugu yimid xujaaj gaadhaysa ilaa 2 milyan oo xujaaj oo dunida ka yimid oo islaama oo gudanay waajibaadka xajka. Dad badan oo waqtiga iyaguna xajka gudanayay ayaa iyaguna ay waqtigaasi toodii ay noqotay. Allah u naxariisto, waa meelaha ugu qaalisan ee dadku ay jecel yihiin muslimiintu inay waqtigaasi ay geerida ay ugu timaado. Dadkaasi iyo xajka maxaad kala socotay dhimashada sanadka aada ka u badnayd? Wallaahi marka muddo la joogo horta way dhacdaa, laakiin waxaa nasiib daraa sanadkan inay magaranaysaa inay dad badani ku dhinteen iyadoo aynu ognahay sideedaba horta dad way ku dhintaano, dee dad jilicsan baa taga nambarka intaa leegay markay tagaana kolley dad dhinta oo jilicsan oo ama xanuuna leh way jirtaa, cumradaba way ku dhintaan. Anigu bishii horeen tegay cumrada, marka meyd badan baa marka dad badan baa ku dhimanayo la qaadayay, laakiin taasi waa iska dabiici ba ahayd. Laakiin nambarka intaa leeg ee 1000 kor u dhaafay ayaa sanadkan ku dhintay, waayo meelaha waan soo wada maray meelihii xajka magaranaysa marka la tegayo, dee way wada nidaamsan tahdo magaranaysa dadka baabuurtana waa laga ilaaliya waxaa masayn ma tagaan. Laakiin sanadkan waxaa la soo rogay, waxaa jiray dad waxaa la qaaligareeyay lacagtii lagu tagayo dowladda la wareegtay oo toos magaranaysaayeen maamulaysa. Marka waxa isu galay laba arrimood oo khalad baa dhacay. Mid weeyaane kambaniyadii soo qaadayay dadka ayaa iyaga laftooda ku ballan qaaday wax iyagoo yidhi waanu idiin socodsiinaynaa dad aan ku jirin rejisterka ku jirin xajka aan la rejistar garayn, waayo qolo walba koota la siiya maabta in go-aan baa la siiya. Dabeetana waxay ku yimaadeen visa lagu yimaada caadi oo toosaad online ka helayso saan anagu ku tagnay. Marka dadkaasi ma xaji karaan, dad badan baa markaa intay taa ku tageen oo iyagoo jabnaanta eegaya ayay iska fadhiisteen. Dabeetana markii xajku tegay bay galeen. Marka halka ahayd dowladdu dee markii hore inay ka celiso intay markii hore ka celisay bay sii daysay. Dabeetana markay muna iyo xaggaa gaadheen baa mar labaad olol lagu qaado dib loo soo celiyay. Dadka markaa may helin khadamaadkii ay shirkadahaas siin lahaayeen, dowladduna may eegin dadka helikabtero haystaan, droona haystaan, eegin dadkaasoo socda xaalada. Xajka iyo xarumku waa meelo aada looga shaqeeyo, aada loo ilaaliyo, allana uu ilaaliyey oo dhowrsoon. Waxaana waa iyo magaranaysa dadkii xanuunada lahaa xanuunadoodii magaranaysa kulkuna wuxuu gaadhayay dhowr iyo 54 ka badan ilaa 50 buu gaadhayay. Marka dayacaad xagga dowladda sacuudiga ka timi iyo qoladaas soo dirtay dadka tiriyeen waa ku geli kartaan magaranaysa idinka hor xajka ku jirin baa ayaa ku tegi kartaan fiisa siyaara labadaas. Gabagabadii Cabdirasaaq, hadallada xagga dhinaca siyaasiyiinta iyo dhinaca xisbiyada u dhexeeya inta badan ee lagu arko xagga media ama la isku marinayo, sida hadalkii u dambeeyey ee Professor Samatar, gudoomiyaha urur siyaasadeed Kailac iyo xisbiyo kale oo dadku ay lahaayeen xagga ictiraafka Somaliland ayay wax ka sheegeen, arrintaas maxaad soo jeedinaysaa? Caam ahaan waxaan soo jeedinayaa deeqadiinta Soomaaliland way wada leenahay waqti xasaasana way maraynaa. Marka mucaarad iyo muxaafad ba in mas-uuliyad laysa saara ayaa fiican. Shakhsiyaadkan lagu tuhmayo inay ama aqoonyaha yihiin ama ay siyaasi yihiinna way kasii xag jiraan. Marka inaan wax duraya qadiyada in la sameeyo ma fiicno. Marka Samatar oo kale dee nin weeye
خبرات له أدو كان صو مري وحلاقة أبين حوجي فرستريشن كقاضي من يتشاب كقاضي والراديو اللي ديري سشرع أنا سشرع درا مركات شيء ريكو كان تي مقرن سعر بدن لكن ده عرض إنه حكم يابا هي طوان وحبك الشيء جينا قوسي قال إنه قوس الماء وحاي براها ما هي هو أي وقت جي قوسي قال تشوجا مركاين وقدر أبا هي دعوت كيس سجل له حوجين لها سو وشعب يدو هرا مركارون تيار قوي كوس قال هاي حزبيا شكل أيوة أساس كلف تاسيا صدق كهلا وحان كل تلي لها هنا إني إني درست كده جاي أنا قضية دني علو تشيستو ونو الوو مقرن يسوي فايدة يهدي يدلكو dii dalka la aqoonsado dalku la jaxaya marka adduunka oo dhan baa furmaya fursadahan la isku haysteen walaa shaqo doonayo shaqooyin koobay badanayaan marka waxa noodan lahayaan dhinac ku dhahay loo jeestaan noodan lahaa laga ilaaliyo turxaanta laga ilaaliyo noodan lahaa wa mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo inta badan siyaasada dunida ka falan qooda ku nool dalkaasi UK inooga warramayay wararkii iyo dhacdooyinkii u dambeeyay dunida intii aynu ka gaarnay in siyaasi aad baan kaga mahadnaqaynaa wareysiga dhinaca dhinacyada badan ee aan siisay aad iyo aad baan mahadsantiin.